بارك أكتوبر وحو قاري هرمر أنا ربي إنا كينيا إسكوغو إيمانو وكو بلنسان إنا كينيا إسكوغو غورسنو محاد عادي دبركو إيغو توقتي حبسي عاشق ليا تهيا حلوينو كعادة دا أمي اللي سيد أنا إيغا مانتا إيغو دعدي أكو قد عيسو أنا إيغا مدو إنت حتى أو غورسدي إدا أنقراوان نحي فريان فنان دوين فرحيا فسكا مركان أركي هل مربا وحان أركي أروز كيس أود فيسبوك لنحوظه هذا السلام عليكم هذا البضل ما هدلكري انتان أيوكو إكاتو بس أبا يعنوه إنا أبا إيه بغيوه أسو بغيوه هذا بقى بردن تدك بدون كودي وحي لهايين وحاسكي مبارك أكتوبر مركا برسي قصتي هاتبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أدبا يدي سلام يا أدوما ستين أدبا يدي تشعلهاي een muqaalkii shalay aan soo galiyay laba shayban aad uga dhawaajiyay labadii shayna ka soo baxdeen mid wuxuu ahaa laygta muqaalka laygta sax marsa kun iyo dheerad layga oo ku maasatiin saadii tix kaliseen muqaalkana aad way garaysan sidoo kale taas xafar badan oo igu soo biirtay waa soo dhaweynaya kariya la 200,000 subscribe waxa iga dhiman 10,000 ama 13,000 wax meelaha saaba iga dhiman marka waxa filayaa in aan gaari doono magaranaysa 13,000 naga dhiman maana 12,000 naga dhiman muqaalkan waxaan codsanayaa sidoo kale to in aan like ta inoogu dadaashaan oodno la gareysaan meherad kasta ama meel kasta waxa camira bulshada iyo dadka ku xiran ay qof walba u camira meesha ila kala kiciya een ala ya isag intaas kadib waxaan bartay inoogu haya muqaal la yaaba waa gabar sheegtay mubaarak october inay jeclaayeen funkiisana lacag iyo qarash ay gelisay kaas ay doonaysay in umarku heer gaaro ay nolol iyo mustaqbal iyo guri iyo aroos ay wada yagleelaan gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in laga dhacay ama isaguna uu dhacay jacaylkeedina ay weyday adduunkeedii iyo maalkeedii iyo waqtigeedina ay runtii been ugaga baxay mukhtaar sidoo kale tan ay taagan tahay ma cafin doono waxaana codsanaysaa muqaalka in loo fidiyo haddaba gabadhan dadka badankoodu waxay lahaayeen وحاسكي مبارك أكتوبر مركا برسي قصتي هاتبا قبرنا نانش على سلنا هاي دلد داواتان ماها عد قفك دوو چيكي سخريو بغلك بغلو حوا داوا بين لاغ قفك دوو چيكي سواب بندقو وحضل يو وي عدك تايرات كتر هذا بين لي اما كتر بين علي تدك كومتيو دو دانو ينهي تونا وحبايا نان هادر ديكو دالين بيلا دقيستا قبرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تحديكو عطنا هاي فيديو نا إيشير غريسين إنك لدى هاي مبارك أكتوبر مدى سدح سنة جعيلة نقد حي وحوية سدح سنة وصدح سنة يوجود بي أيو حرير جعيل وكد حي سدح سنة وحير ماها حرير مستقبل أنكو يشيني أقباف رب ظن أنك قبيلاتك أخ وحان حتى اسكود ضيي إنا أنيق فناني ماذا حتى قرش قليو تسمع موزيك هذا هو التقانين قد هان نقطه موسيقو حلو كتميل هاي هان نقطه مركان اسقه هاي مبارك اكتوبر وحو قاري هرمر انا ربينا كينيا اسكوغو ايمانو وكو بلنسان انا كينيا اسكوغو رسنو محاد عادي نبركو ايغو توقتي هورتا تدكوي وضا حاساوان واني وضا شاكيستان هورتا عاب ماها تاسي واني عادك تهي انان قف أي وزشي كسيت برال برجال سوق شتاء هي بالبن وزشي كسين كرني عاد بي وعدك تهاي لكن واحد شعال كلا يلا ده هدول نبي هاي قف كاسم منا مير قبو منا وارنا فيصل منير بهاي سوح قادة حبسي عاشق ليا تهاي يا حلوينو حك انتي سهناي حك انتي سهناي وفيصل منير مركب وحكا وضع jacaylku wuxuu ka dhigayaa xabsi ma ahaane digadu ka dhigayaa marka inantan markaad indhaha saweegto ilinba ku soo taagan jacaylka dhameey runmeey sidoo kale waxa sheegaysa in xitaa lacagta ka bixin jirtay xagga fankiisa balan ku soconno waxa intaas iga weyn waxay tahay beenta intaas u weyn oo ii sheegay wiligaanin daacad ha u maleynin wiligaanin daacad ha u maleynin dumarkii numero bitaa ku celiyaan hadana way naaminaa waa raxmad yahay noo geliyay naamina naam taa dad uma leysid sida aniga maanta igu dhacday aa kugu dhaxayso aniga muddo inta hadda oo guursaday inta aan qaraawan nahay farayaan fanaanada weyn farxiya fuska markaan arkay hal mar baa waxaan arkay
arooskiisii iyo firaanada ay qaraabada yihiin gabadhani waa qaraabada ama qoyska ama qabiilka ay kasoo jeedo farxiya fiiska inaadeertaan buu dhaxay dee bal komitiyadiina way noo hadheen oo runtii aada la yaabi doontaan dadku si uga falcelinayaan bal komitiyada aan soo wado ereyada laku qornaan doona maxay noqon doonaan bal qaar ka mida komitiya kusii qor haddii aad qiyaasi karayso waxay ku oran doonaan wiilkaas markaas wixii ka dambeeyey waa iska xanuunsaday alxamdulilah hadda xoogaha waaroonahay waan aamusi waayey dadku waxay u qabaan in aniga fiyuus iga taha war aniga fiyuus iga ma ahan hadday danqasho idinku jirto fiidiyogan io sheer garaya macnaha fiidiyogan waxaa sheer garan karaa in alaaliya intii jacayl garanaysa macnaha waxa ay ka wadaa iyadu laftigeeda aniga fiyuusima wado fiyuusna iga maaha waxaanan usoo hadli waayey intii hore o dhan markii lay sheegay in arooskiisa arkay miidiyaha inu dhex wareegayo waan qaraacmay kadibna meel aan maraya waan iskaran waayey hadda waan ladanahay indhaha inantaa magaa sidaa weego indho xanuunstay jacayl aawadii ma yihiin bal waaye arni u yaa badanaa tulanagana ma naloo xanuunsan doonaa haye waa iga codsi waa iga codsi weligaa nin horumarka ha gaarsinin wuxuu horumarku gaari lahayn ha siinin maamaa soomaaliyeed beena tani xagga kale ay u rogtay waxay tiri nin soomaaliyeed horumar ha gaadhsiin wuxuu horumar ku gaadhi lahaana ha siinin taas iyadana la oran jiray gabadhi hadday kildhi kuula timaada ka kala jebi intii kuu mana sheegan lay marka waa tiyo cawajigeeduna keentay leedahayba waa ragga waxba aha ku rafan maayo aynu ku soconayn anta hadalkeeda waa tan maanta ihaysato waa dan maanta ballanqaadyada badan nan dhex maray xataa been haddaan u malaynoosin hataa qoraalada isdhaafsannay ballamadana dhex yeelay ee meelaha a ku ballannay intaba waa soo dhigaayaa barahayga waa soo gelinayaa waxa ay taagan tahay mukhtaar wixii aan ku ballannay wixii aan siin jiray sidaan u wada xidhiiri jirnay halka garab istaagga aan siiyey wixiiba waan soo bandhigi doonaa oo iyadoo caddayn ah ayaan keeni doonaa igamana aha fiyuus waanan xanuunsaday maalmihii aroosyada la waday ama arooska mubaarak la wadayna waxaan ku maqnaa xaalad caafimaad oo waxaan sariirta la yaalay jacayl iyo kalgacal naga dhexeeyey mubaarak oo uu igaga baxay weer hayaay weli muu dhiman cilmi boodheri iyo hodan weli may dhimanin weli jacaylkii waa nooli bes abaya nagu ooyino shitagaskarnaano haddaba wixii intaa ka dambeeyey jacaylka meesha ka baxaya heesaha jacaylkee la wada qaadayo macnaha hadal lama karayo markaa waxaanu leenahay dhal dee hanta aan leenahay horta wax waliba waa calaf haddaba wixii intaa ka dambeeyey heesaha jacaylka iyo adaa ciili bada iyo haasaawo been iyo hee haddaba komitiyada dadka ay usoo qoreen qaar ka mida ayaan bartaydqaar ka mida bartaydigu hayaa komitiyada kuwan ila eega inanta koowaad waxa ay tiri noo dhaaro dhaar calaashaan noogu fuli in waxaad noo sheegaysaa ay run tahay maadaaba aaminaadii yaraatay mid kale oo wiil ahbaa soo galay wuxuu yidhi oo cada sidanaa kaa dhaba sooray ayay inaana tiri way ku qoshtay inan kale tiri sooray abaayo inaan kale sooray sooray dhammaan dadku badankood waxay leeyihiin sooray inan kale waxaa tiri hadda makana rabtay oo makanaad hadda rabtay ood islahayd macnaha quursi baa halkaa ku yeeli jira way ka wareejinaynaa ka walaal samir iyo imaan allaha kaa siiyo ninkaas waa galbaday inantan kale aada bay iga qosisay waxaan filayna gabadh qoraalkaasi uu yahay waxay tiri walaalo baasaaboor la-aan ayaa halkaa ku dhigtay aada iyo aad baan uga xumahay ay very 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 sorry aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga raaligelinaya arrintaa kugu dhacday bilaa baasaaboornimo bartaa dad baasaaboor haysan lahayd mar hore ays qarxin lahayde si kastay ahaataba komitiyada mid ka mid ah oo aada iga qosliyay baa jira oo ay ka mid ahayd hal sano un sug hal sano kadib contract uu dhammaanaya jacaylka iyo nolosha iyo guurka contract ma aha ee waa calaf iyo kalgacal iyo farxad kolley inantani baraha bulshada way ku cadaysatay jacaylkaas helay hodo jacaylku wax jira jacaylku wax la sheegto jacaylku wax qofka ka hadliya ma oran karno waa beenteeda oo jacaylka dhabtii hadduu ku dhacay arrintay run tahay qofku wuu qaylinaya ismaba ogaba ismana oga aqalkii bay kadlaysaa ismana oga cunsigii bay shidaysaa ismana oga allayaa u sheegaa
يا أغيسي يا هراي وحن لاقي هالصي معناه شعيلكو إنه بلايي هاي بقرتي سكستي ها طبعا هذه البومة ستين مسلسل كات حناها عصبة صبح حينا وين تقدر بقيني جي وحيك صع صبون هذا كلام وين تقدر بقيني دونا هذه البومة ستين مغلقين الله جريا إتير مغل مغلق كل حكم دونا حد يقدر يسدع يو أمان الله